wixii loo janalka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوودي ياشك وحرن جنال كينا جنال كتدوينها يوتيوب ما انتا وحاين برنامج كان نكسو قادن طونا عرميهي او دنبيهي اكو سابسن وريهي سيدا حق ترد اهلو ديلي جمال خاشقجي ايا حق اي وحمريان وقت حاضر كان قبردي او دونيد وريه جمال خاشقجي خديجة شنكيس قبرداني او كدل بطي ان اي وراي سي سي سو تي فيغة الجزيرة ايا ايادو او وجيه ذا بوحدافيه داران قيرا اه وحا اي عطستي ان محكمة دالة سوتها اغو رقي كلوك تلاها دلكي جمال خاشقجي ايا وليبا مسوليين تي امركي ذا لهابا ايادو ان تاسر راعيسي ان اي اذغو باهان تهي حاقنا اي كاذمي هانو لاذهي ان داها لغا قادو او لو عادية قوبتا او يا لوميد كي وريهو خديجة ayaa markii ay wareysiga bixinaysay waxa ay aad ugu nuuxnuuxsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo maxkamadeeyo guud ahaan bacidii ku lugta lahayd dilkiisa si ragaasi loo marsiiyo ciqaabtii ay mutaysteen gabadhan ayaa waxa ay sheegtay niyadjabkii iyo murugadii ay ka qaatay dilkiisa in ay ila maanta ka hordilaadahay iyadoo intaasii ku dartay inaysan jirin sabab amba dambi cad uu geystay wariyuhu oo ku mutaysto ciqaabta intaasi leeg waxa tiri iyadoo la cadeeyay dhimashadiisa ayaan haddana gudaha niyadeeda ka aamini waayay inuu arrinkaasi run yahay iyadoo sheegtay inay ku tala jireen inuu guurkooda dhaco isniinta amba jimcaha soo socda ee ka bilaabmaya maalintii ay tageen qunsuliyadda haddaba isbuucan gudaheeda ayay ahayd markay dowladda turkigu waaran u goysay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan raggii ku lugta lahaa dilkii wariye jamaal khashoqji iyadoo isla markaana dowladda sacuudiga ka codsatay in raggaasi gacanta loo soo geliyo si dalka turkiga gudihiisa loogu maxkamadeeyo iyadoo isla markaana turkigu ugu hanjabay dalka sacuudi arabiya haddii uu sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo gelin waayo raggaasi ay ka dacweyn doonaan booliska adduunka ee interpol haddaba dowladda sacuudi arabiya ayaa codsigaasi jawaab buuxda ka bixisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka sacuudi arabiya caadil al jubayri ayaa maru ka hadlayay shirweynaha 93-aad ee GCC ayaa waxa uu si cad u diiday codsiga ay dalka turkiga ka codsadeen ee ah inay sacuudigu gacanta u soo geliyaan raggaasi dalka turkiga gudihiisa ku dilay wariyahaasi caadil al jubayri ayaa waxa uu yidhi suurtagal ma aha inaan muwaadiniin dalkeenna ah u gacan gelinno dowlado kale sidoo kale ilama aha inuu dastuurka turkiga ogol yahay in muwaadiniinta turkiga ah loo gacan geliyo waddamo kale sidoo kale wasiirka ayaa intaasi waxa uu raaciyey inay la yaab tahay dowladan ogolayn inay si qaanuuni ah ugu soo wareejiso sacuudiga wixii cadeyma ah ee ku tacalluqa dilka wariyaha oo haddana codsanaysa inaan muwaadiniinteenna u dhiibno shabakada CNN ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxa ay soo gudbisay cadeymo cusub oo ku saabsan dilka wariye Jamaal Khashoqji iyadoo isla markaana tafaasiil kooban ka bixisay xaaladda daqiiqadihii u dambeeyay ee nolosha Jamaal Khashoqji cadeymahan ayaa waxa ku jiray wicitaano dadkii dilka fulinayay ay ka soo gaadhayeen shakhsiyaad xilal sarsare ka haya dalka Saudi Arabia codadkan ay CNN gacanta ku dhigtay ayaa waxa ka mid ahaa Maahir Mutrib oo kule wariye Jamaal waxa lagu celinayaa dalka Saudi Arabia iyo Jamaal oo ugu jawaabaya dibadda ayaa laygu sugayaa sida ay codadku muujinayaan markii uu wariyuhu diiday Mutrib ayaa waxa uu ku amray in la dilo intaasi kadib si xun ayaa loo ciitiyay wariye Jamaal si kadis ah ayaana loo googooyay intii aan la googooyin ka hor ayaa kii ciijinta lagu hayo waxa uu ku dhawaaqayay ma awoodi karayo inaan neefsado ayuu saddex jeer ku celiyay intaasi kadibna waxa xigay taa codka duuban sanqadhaha laga dhex maqlay ee la gartay waxa ka mid ahaa miishaar goyn wax la goynayo amba wax la jarjarayo intaasi kadibna baadhayaasha turkigu waxa ay maqleen cod codkaasi oo markii dambe la ogaaday inuu yahay doctor salaax maxamed al-tabiqi isaga oo kuleh dadkii dilka fulinayay haddii aad dhibsataan codka iyo taaha headphone gashada dhagaha amabase dhegaysta music sida aniga oo kale si kastaba ha ahaatee dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoqji ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu la yaabka iyo ugu hadalhaynta badnaa sannadkan hadda gabagabada ah ee 2018-ka aad ayaad ugu maadsintiin daawashadiinna intaynu barnaamijyo dambe isuguma doonnaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wixii loo janalka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir